arintaas soo dhacday iyo hodan afriika oo ka hadlaysa hordheel in laga buriyay hodan afriika ka hadlaysa hordheel in dhaxba lagu rasaasay hodan afriika ka hadlaysa scratch inuu u adeegsaday hubka noocaysa adag kadibna aan waxba ula xarin waxa iimid scratch waa israacday iyo abdullahi dheere magaalada aad u soo wareegnay wiil yar oo ciiro maxamuud oo waxa la dhahaa baah maraxan miyay ahayd qoladi mise baah yoonis aduu noocaasa salaamu alayhi calaykum soomaali maxamed meel kusoo dunida dafeedka joogtaan soo dhawaada muuqaalka la garayaa bartina facebook cabdisaaq maxamed kusoo biira seeno caadada bartina youtube aad fasha dadka cusub tahayna subscribe dhakusi waxaan doonaysa xabeel maanta laba arrin aad isku taago mid waxweyn farxiga facebook jacaylkeeda kusoo dhawaysay madaxtooyada buldaan habeenimada xalay tahay waa arrinta scorka iyadana maanta baraha bulshada sida aad ka ugu jirta iyo sidoo kale hablo iyo fanaan aan wali cabashadii wali cabashadii baa socota wali cabashadii ma garan saay aan xasuusiye ku saabsanayd fanaantii caankayda ee bulaantiga iyo fanaantii bulaantii ma garan saay leeri ayaa socda wali arintii ba taagan saaxiibyaal marka arintaasna waynu dul istaag doonaa ugu horrentii ee jacaylada waaran bay leenahay intaynaan jacaylka u gelin bal waxaan doonayaa saaxiibyaal inaan dul istaago oo aan ka hadlo arintaas ay u dhacday iyo hodan afriika oo ka hadlaysa hordheel in laga buriyay hodan afriika oo ka hadlaysa hordheel in dhaxba lagu rasaasayay hodan afriika oo ka hadlaysa scratch inuu u adeegsaday hubka noocaysa adag kadibna aan waxba ula xadhin bal muuqaalkaas aynu wada daawanno waxa iimid scratch waa israacday iyo abdullahi dheere magaalada aad u soo wareegnay wiil yar oo ciiro maxamuud oo waxa la dhahaa baah maraxan miyay ahayd qoladi mise baah yoonis aduu noocaasa abdullahi dheere ninkan garan wax weyaan ninka dheer xoog weyn le ee madaxtooyada buldaan ka ah protocolka in muqaaladiisa soo qaadanay xaggana adan doona waan soo dhigi doonaa wax weyn maaha hotelkiiga horjisay nin cabdi yaro la yiraahdo oo askari oo boolisa oo ciise maxamuuda baa xabadii la istaagay walaashan aad buu cabanaysaa waxay garansa ka hadlaysaan waxa weeyaan ma garansaa in dhibaatay cufti badan in dhibaatay barashada soomaaliga ma ahayd in dhibaato badan iyo cufti badan loo geystay oo la canshareeriyey ayay ka hadlaysaa muuqaalka si aad u sii dhugta weli way ooysaa inanta weli way ooysaa way ooysaa weliba wayahay qaybtaas waa qaybta qaybta labaad bal iyadana wada daawana iyadana bliis abowe duubta wuxuu yiri gabadhaa lacagta hoteelka dowladdu ma bixinaysa u xirta waxaa ku xigay wiil cumar maxamuuda oo reer khalafa hudheelkii la dejiyey ee madaxtooyada buldaan markii inanta u yeedhay kiini uga yeedhay bay ku leedahay waqta la yeedhay markii madaxweynuhu helaho ka hor baa la yeedhay loo yeedhay bay haddana lagu yihi iska bax hudheelkii deenaad qaali dowladda isku filow baa lagu yidhi isku filow de dowladdu kaa maarato dad kale heshay maxaad naga xiijinaysaa baa lagu yihi ya magiciisa inaan sheego ciddi garanaysa oo garanaysa oo nabad sugidda haysta nabad sugidda puntland haysta weliba garaw buu ku yiri naagta soo xir hodan afriik dhibaatada loo geystay sheegaysa waxa weeyaan in ma garan saayay in lagu sameeyey dhibaato ah in loo yeedhay oo kiinya looga yeedhay ay heesa samaysatay kadibna heesihii kadib markay samaysatay ay diyaar garoodeen sii tag meesha xafladii in cidba ay u yeedhi weyday in cidba ay danan weyday iskilaaji baana dhibaatada ay geystay in cabdilahi dheere la yidhaah ayaa ay taagan tahay fanaanin kaloo iyada ka hor cabanaysaan ugu jiraan iyadana ugu horeysa sidoo kale weliba waxay ku dartay in fanaaniinta hudheelada degan xitaa cc cameroon loogu xoray oo qaarkood muqaala laga duubay oo magaran saayay xitaa suuriyada lagu dhibaateeyey oo imika dadkeeni way xumaadeen dadkeeni suuriyada lagu xidhay kamaradaha iyo guryaha lagu xidhay waxyaaba caynkaas aanu khalad baanu arkay runaantii qof in la duubo oo laydhaa cc camera ama qolkaas hurdadaad ku xidhan ama qolka magaranso waxaad samaynaysa hudheelka dhexdiisa lagala soconaya de qofku wax kastaa ka dhici kara markaas si kasta haato inantaas saasi ka cabanaysa waayahay halkaa mawduuca salkasinkaga wana mawduuca labaan saaxiibeel doonan duustaaga waxa weyan sa halkan uga jeeda ama sa halkood aragtaan waxa weeyaan waxaa wada kulmay mubaarak xaaji october iyo farxiya fiiska oo ah lamaano soomaaliyeed oo aad iyo aad u qurux badan waxay ku kulmeen magaalada gurugooy xaflada ka socotay buldaan soo dhawayn aad baran baa loo sameeyey soo dhawayn aad ballaaran baa loo sameeyey waxayd meel kala kacsan oo inaba caadi ahayn waayahay dad badanoo kale jiidi oo kale fogeynaya jira balse laakiin waxay dhaheen nacab ku derbiyada haji
waye waxaan weeyaan iyadana dhacdada kale ma ishu kale goobta ka dhacay intii socota xafladda madaxweyne Ciidini waxaan noqotay xafladdaas tii ugu saameynta badnayd ee sanadkan Soomaaliya qabsato wax kasta haado walaa shuu walaa xaflad kale walaa wax u durhaado waa tii ugu saameynta badnayd ee Soomaaliya ay magaran saa soo gasho si kasaato staayada kulan muqataa muqaal ku sii dheeran maayo soo gaabinaya saaxiibeyla sabtana soo gaabinaya waxa weeye muqaalkan nuxurkiisa kooban inaad qaadataan balid kula dareenkiina artina fanaanta dhibaatada ka cabanaya ee jacaylada kulmay iyo magaran saa meelo badan oo wax ka hagaagay in meelo badan wax ka xumaadeen baladu kuma tagin wada bye bye.